بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبضي الوا ايرو تي في او اذن لا عويسين ونكسن ان مانتا هلكن وحانو كوقبن برنامج اادو قروح بدن او رنتي اي سوق مقابسي هي ادا سومالي اوتريت بروجكت او سليغودو يحي مغالدا ميلتكينز غوبلكا بوكيامشه ارغ انغريسكا ان ارتا سان رمنا انان وخ يرر كا هادلنو وها اينو مرتي اها مدونه دعاله يوسف او كمغا دير سيغا او اهنين aadu firfircoon oo saldhigiisuna uu yahay magaalada London. Ducale, Aero TV ku soo dhawow, iyo wixii maanta meesha aad kala kulantay. Faisal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii barnaamij aad u qurux badan ayaa galabta halkaa ka dhacay xaafadan magaalada Milton Keynes. Aniguna maanta waxaan kusoo safray magaalada London. Halkaa waxaan ku imid rag aad u fara badan oo poliiska ka tirsan iyo bulshada Milton Keynes, haday Soomaali noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd dad cadaan intaba. Runtii waxaad wanaagsan ayaa ka dhacay. Waxaa la isweydiinayay boliiska iyo sidii ay bulshada uwada shaqeyn lahaa. Runtiina barnaamij aad u qurux badan ayaa runtii kala kulmay. Dabcan waxaad arkaysay dhalinyaro aad u yaryar oo nala 10 jir, 9 jir, 12 jiro oo su-aalo aad u cajaayiba weydiinaya booliiska. Booliiska su-aalaha qaarkood uu ku margeynayay. Sideed u aragtaa caruurteennaasi in ay yihiin dad dhiiran oo fahansan waxa uu yahay booliiska? Waxa keenaya caruurta wadamada ku dhashay ama wadankan ku dhashay waa rag aqoon leh, waxa waxbarana dad jaamiciyiina weeyaan. Marka waa rag la qabsaday bulshada sida ay maaragtay ula nooliyeen. Marka runtii su-aal aad iyo aad u adag bay booliiska weydiiyeen. Runtiina booliisku waa uu ka jawaabi waayay, taasna waxay ku tusaysaa in caruurta Soomaaliyeed ay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan, mustaqbal leh. Waxaan rajaynayaa inay la shaqeeyaan booliiska oo ay ka qayb qaataan nabadgelyada waddanka. Maalintii dhacday, maalintii dhowey dhacday oo kale, inaysan dib ugu soo noqon insha Allah. Arrimaha la isla dhex marayay dadku ay aad ugu madaxa luleen waxaa ka mid ahaa inuu mid ka mid a booliiska uu yiri, waxaan ku faraxsanaan lahayn inaanu helno dhalinyaro Soomaaliyeed oo qayb ka qaadato amniga booliiska, qayb ka mid noqota, oo si ay maadaama iyagii dhaqankii iyo dadkii iyo afkii ay garanayaan, si loo xakameeyo dhibaatooyinka da'yarta Soomaalida kusoo badanaya ama dadka madowga ee waddankan degan. Arrintaasi sidee u aragtaa inay fursad tahay oo lagu faa'iidaysan karo? Runtii booliiska laftigooda way doonayaan bulsho la shaqeysa ama dhalinyaro la shaqeysa. Inta badan dadkeenu haddii qofku uu booliiska la shaqeeyo waxay u haystaan qof isagu markaa jaajuus oo bulshada dhibaato u geysanaya. Marka arrinta waxaan rabaa inaan ka wacyigeliyo, booliiska oo lala shaqeeyo waxyaalo badan ayay fududeynaysaa. For example, aabe iyo hooyo isheysta haddii qof Soomaali oo wanaagsan uu u yimaado, waxaa dhici karta inaan aabaha la xirin ama hooyada aan la xirin oo reerkaasi uu badbaado meeshii qof cadaan ama qof madowa uu ama odayga xiri lahaa ama hooyada u xiri lahaa. Marka waxaan kula talinayaa waalidiintu inay ogolaadaan caruurtooda inay ka qayb qaataan sida dadkan qoladan la yiraahdo Pakistaniga. Runtii dhalinyaro fara badan ayaa ku jirta. Shalay immigrationka ayaa la hadlayay, naag Pakistani ayaga qabatay. Maalin meel walba waxaad arkaysaa dadkan Pakistanta ama dadka Hindida inay ku jiraan. Marka dhalinyarada waxaa rabnaa intay dibadda taagnaan lahayn inay booliiska la shaqeeyaan si karaamkeenu u yaraado, dhalinyarada u badbaado in xabsidaanay u gelin. Waayahay London baad degan tahay, magaalo weyn, magaalo aad u weyn, Soomaali badan ay ku nooshahay, dhibaatooyin badan ay ka dhacaan, dhalinyaro aad u badan ay xabsiyada ku jiraan. Markaad arrinta maanta halkan aad ku aragtay, booliisun ma ahayn dad badan oo waxaa joogay ka socday qoomiyadaha kala dusan Pakistanka, ninka maamula magaalada, Bangladesh, India, Sri Lanka, dad badan noocaas oo joogay, qaar waxaa jiray Nigerian ah joogay. Dadkaasi oo dhan waxay mar walba ku xiran yihiin wasaaradaha qaabilsan bulshada, booliiska, amniga oo kale, iyo immigrationka iyo maxkamadaha iyo dadkeena, in ay dhex galaan bulshada oo ay waxyaabo badan ka faa'iidaystaan. Maxaa ka hortaagan ducalow? Dadka Soomaalidu waa dad fiican, laakiin Ingiriiska waxay dhahaan ghettos. Ghettos waxaa la dadka bulshada kale dibadda uga baxda. Waa dhaqan inaguna iska leenaa inaana bulshada kale dhexgelin, taasaa keenaysana inaynu bulshooyinka kale ka gaabino dhalinyaradeena la xiro. Marka arrintii maanta halkaa ku arko, runtii shaqa aad iyo aad wanaagsan ayuu Cabdiraxmaan soo qabtay, adiguna aad ka qayb qaadatay, anaa ka qayb qaadatay. Marka runtii waxaa loo baahan yahay arrintan organizationkan oo kale ay qabanayaan ama organizationkan galabta halkaa ku qabtay, in bulshada Soomaaliyeed ay ku dayato bulshooyinka kale
ومركي برنامج قبلني سأني الصومالي كلي أنا قبلن برشوين ككلي إذا مركز درس كله أما أيلد جينهين باكستان إذا بنغالاديش ك أدوها هندية دين قلها تتكي مقرب تلقى سكوري ميكسد كوميونيتي واه تزوعي كيني زين ليد الأقوان صدق حتى مركز الصومالي ده بحنا قعد سنة إني برشوين ككلي حتى ويران تحسن عد سنة إن شاء الله سؤال شو قدام بس إن دوان أرنتي كده على لندن النواحي جيدة ان امبيغي لو ديلاي اويلك سوماليدا لو قبصدي ان كوميونيتي اسلام كودن واي تاغان waxayna geeyeen yani wax waxay sheegeen inay ka xunyihiin dadka soomaalida ma isan tagin jiraaydada meelo badan waxa lagu soo qoray soomaalidu inay yihiin yool ama target yihiin en maxaad ugu baaqaysaa community soomaaliyeed gaar ahaan kuwa London tagan ani kulli waxaan doonaa barnaamij la ka qayb qaata laakiin ma suurta gal laakiin in reality horta qofal bedambigu gala asaga iskale laakiin bulshada inay ka jawaabto waa muhiim marka bulshada Soomaalida meel kasta ba joogto waxaan ka codsanaya in adii arrimahaas kale dhacaan booliska la xiriiraan u sheegan dhibaato hadii ay timaado inay isoo gudbiyaan oo ay booliska la xiriiraan mid kale anagu ma leena London hay'ada badan ba jooga sida hadda Milton Keynes ay booliska ku xiran yihiin anaga Soomaali ahaan dadkeena London jooga kuma xirnin marka waxaan jecelahay arrimahan oo kale hadii soo noqdaan in police kala la xiriiro in media la la xiriiro inkastoo nalka Sky TV in yar oo Soomaali ah maalah in wax la weydiin laa su'aash sidii la rabay uguma isan jawaab marka waxaan rajaynayaa insha Allah sida Milton Keynes galabta ay sameeyeen real Milton Keynes in ay igoon dadka la nijooga dhibaatada sadex dhacdo in media la xiriiraan in bulshada Soomaaliyeed marka dhibaatada soo socoto looga digo for example anigu waxaan abeenka inaan soo galan umaleynaya Facebook on ama Facebook ku qoray in aan dadku habeenkii waqti dambe aanay soconin inta dhibaatooyinka ay taagantahay anuuna bulshada inuu ka midna marka waxaan rajaynayaa insha Allah in bulshada Soomaalida mar walba dhibaato ay dhacdo ay reaction ay keenaan insha Allah adiyad bal ma satay kaas wuxuu ahaa mudane ducale oo maanta noogu marti ahaa barnaamijka iyo arinta aynu ku qabanay Milton Keynes imikana waxaan ku soo dhawayn doonaa mudane Cabdi Rahman Cabdiraxmaan soo dhawow Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa gudoomiyaha maamulka Somali Outreach Project oo maanta ay asaga marti loo ahaa wixii halka ka dhacayna asaga waxay noogu sheegay Cabdi ku soo dhawaa Aero TV ayuu maasantahay wariye Abrone Faisal iyo Aero TV adan ku mahadcelinaya sida sharaf u leh inaad soo qayb gashaan programkan runtii programkan maanta multikis aan ku qabanno waa program weyn oo saddexda bilood mar aan qabanno oo runtii loogu magac daray question time way yahay wuxuu ahaa su'aalay iyo jawaabo runtii dhalinyaro aad u daayar oo amba oran kareena niko ween iyo 13 ama 14 aha ayaa su'aalo aad u tiro badan sida roobka waxay weydiinayeen ciidamada booliska oo dresskooga wato meesha fadhiyay iyo rag sarsare oo booliska imika yani gabax ka noqdo retire noqday en dhalinyaradaasi iyo booliska waxaad moodaa inay si isu yara fahansanaayeen mar way kaftamayeen mar su'aalaha adag bal isweydiinay booliska laftiisu wuxuu lahaa mararka qaar su'aalaha way ugu adag yihiin arintaas ka war wallaahi faisal arintan program question time oo dhalinyaradeena ay ku dhiirradeen inay ka jawaabaan sida arkayse horta waxaan la joogay maanta taliyaha ugu sareeya ee gobolka Buckinghamshire taliyaha booliska iyo chief of staff oo Thames Valley Police oo ah saddex gobol ee Thames Valley Police ka tirsan tahay ninka haysto ayaa la joogay oo soo gunaanadayay programkii question time sanadka marka runtii dhalinyarada inay ku dhiirato waxa keenay anaga ayaa waxaan diyaarnay programka lida question time fikrada waxay ku timaday in dhalinyarta iyo booliska magaalada ay horta isoo fariistaan ay dabcan wax isweydaarsadaan ay wada hadlaan meeshaasna marka waxa ka dhashay runtii isfahan aad iyo aad u badan oo dhalinyarta inay ku dhiirato inay booliska la hadlaan waxa timaday in la isbartaan xataa dhalinyarta iyo askarta magaalada inay isbartaan taliyaha magaalada inay isbartaan ninkii meesha fadhiyay runtii su'aasha ugu horeysay ka jawaabay taliyaha CID qaybta CID dabagalka ninkii haystuu ahaa runtii macnaha aad macna ugu faraxsan in su'aalo noocaas la weydiiyo oo ka jawaabo marka waxay ahayd program aan dhisin ilaa 2017 kii waxaan qabannay kaliya programkan 2020 oo u jiray caabuqii COVID-19 kii marka dib ayaan programka u bilaawnay taas marka keentay in dhalinyarada ku dhiirradaan runtii inay su'aalahaas weydiiyaan ay aad isu dhexgalaan way yahay in waxa kala joogay jaaliyado badan sida Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, India oo madaxdoodii ay joogan iyagana en madaxdaasi timid runtii waxay soo ay raaceen ama ay soo naqraaceen en xafladdiidii ka qabateen oo aad idinka ugu talagashay
inaad mujtamaci ama bulshadiina aad wax ugu qabataan waa ma xirirkeeda ka dhaxay jaaliyadahaas kale waxaan naga dhaxay jaaliyadahaas kale runtii anigoo ay aan managerka Somali Outreach Project ayaan waxaan memberka wax liira IAG Independent Advice Group wa macnaha jaaliyad ay ku wada jiraan dhammaan jaaliyada degan Malta Keynes han noqoto diin han noqoto color han noqoto culture wa dhammaan wa IAG wax ay ku midaysiin marka waxaan nala joogay xataa Germanka IAG nala joogay oo macnaha arinta ka soo qayb galay marka waxay ka soo qayb galan qolo walba oo programka noocaas qabanayso ama hawl wado ayaa laga soo qayb galaa programka si ay macnaha jaaliyadaha kale u arkaan bal jaaliyadan hawsha ay wado iyo shaqooyinka qabanayaan way yahay aan ugu dambeyntii aan waxa jirtay hadiyad aad gudoonsiiseen Mr. Richard Adan Galdanen oo aad tiraahdeen wuxuu galay xilliga gabadha ama retirement ayuu noqday oo xilliga pension kubada hala galay aan hadiyadaasi muxuu ku mutaystay wuxuu ku mutaystay Richard Solly waa wuxuu ahaan jiray nin shaqooyin baan soo qabtay way markii hore wuxuu ahaa jir CID kadib wuxuu u wareegay waxa la yiraahdo safety MK program leader oo safety magaalada laga shaqeeyo oo Jermanka ahaa markii dambe wuxuu u wareegay taliyaha care officers waxa la yiraahdo community based officers waxa la yiraahdo taliyaha u ahaa waa nin aan runtii wax badan soo wada shaqeynay waa nin runtii macnaha aad iyo aad noo dhiirigeliyay waa nin macnaha aad iyo aad noo dhiirigeliyay in dhalinyarada Soomaalida laga dhaadhiciyo inay meelah ka qayb qaataan shaqooyinka noocaan ay xaq u leeyihiin ee waddanka ku dhasheen ee British yihiin ay cidna ka hor joogsan karin inay shaqooyinka noocaan ka qayb qaataan sida la socoto sanadka 2019-kii dhammaadkiisii dhalinyaradii ee la qoray laba ka mid ah dar waxaa weeye waa shaqaalaha Tamis Police ka mid yihiin gabar waxaa weeye waa waxay u shaqeysaa hadda qaybta dambe barista ee Oxford ay ka shaqeysaa inaan kale wax ka shaqeeyaa magaalada deganahay marka runtii ninkaas wuxuu ku muteysay waa nin wax badan nolosha shaqeeyay 10 sano ayaan wada shaqeynaynay marka wuxuu galay retirement waad la socotay in xataa familkiisii ogeyn si surprise ay ku yimaadeen marka aniga ayaa anaga waxaan laga codsaday maadaama aan programka gabagabadiisii sanadkan sameynayno ayaa taliyaha booliska magaalada maayirka magaalada dhammaan waxay naga codsay in odaygaas gabagabadiisi lagu soo gudanaado programkan ah question time oo dhalinyarta markuu question time kala qayb qaato si surprise loogu sameeyo arrintan oo macnaha xataa familkiisii yimaadaan taliyaha booliska u yimaado rag badan oo shaqeynaya yimaadaan marka taas ayaa keentay in macnaha anagana waxaan siinay certificate ah shaqada wanaagsan ee nolosha qabtay iyo sidii wanaagsan nolosha shaqeeyay iyo runtii macna garab istaaguna garab taagnaa inkastoo wali hadda uu sheegay Yuur Cabdi maadaama retire galay wali dhinkii retire kama noqonin wali waa garab taagnaa gabagabadii sidoo kale bustanba badan oo isaga la shaqeynayay oo hadiyado wada jiray waxaa jirtay gabadh la yiraahdo Jenny oo adiga wada shaqeysan oo runtii iyadana aad uga mahad sheegaysay isaga waxay isaga laftiisa ay dhayga ku noqotay hadiyadaha la siiyay qoyskiisa oo san uu ka warqabin yani arurtu dhalay iyo kuway sii dhaleen baa la keenay oo san filaynin marka arrimahaasi sida uga shaqeeyeen runtii waxaan uga shaqeynay qaybta ka horreysay markaan sameynay barnaamij question time ayaan waxaan isku afgaranay in October maadaama ay tahay bisha ugu dambeysa question time sanadkan qabanayno ay waxa ii miday taliya booliska wuxuu ugu yiri niyo maadaama October qabanaysan asagana October ka egtahay waxaan rabnaa in naga caawisaan si surprise ah ina arintan ku sameysan oo tu hadda ilaaha naftigiisa ilaaha Cabdi waa sirtay macnaha inaad familkiiga xataa maanta keentid ma filaynin wuxuu yiri shaqo waxaad qabatay aad weyn runtii dad sabaraas bisaga naftiisa ku noqotay wuxuu yimid kaliya inuu su'aalo ka jawaabo wuxuu yimid dhalinyarada la sheekaysa su'aalo ka jawaabo laakiin ma filaynin in familkiisi saraakiishiisa ka sarreysay saraakiishiisa ka hooseysay dadka la shaqeeyay dhammaantood ayagoo hadiyadooda intay yimaadaan hadiyad meesha lagu gudoonsiiyo runtii taas xataa isaga wuxuu ku noqotay sabaraas ku noqotay waa tu hadda ilaaha runtii waxaad ii sameysay yiri waxaan weligii iloobi doonin marka runti waana nin aad iyo aad u macaan oo runti aad iyo aad nolosha shaqeeyay advice fara badan siiyay si aad noo fahansiiyay in si bulshada loo dhexgalo oo maanta meesha aan taaganahay runtii aad nagu garab istaagnaa inaan soo gaarno okay gabagabadii mujtamaca Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Ingiriiska oo runtii dhibaatooyin badan ay ka haysato xiriirka arrimaha amniga isfahan la'aan badan ay jirto waxaad ugu baaqayso maxay tahay iyo kuwa gobolkan Bokram Sheba waxaan ugu baaqayaa Faisal sida sheegtay horta knowledge aniga aan ka dhaxlay arintan inta hadduu dhex jiray waxay tahay anagu ma shaqeynaa boolis dadku Soomaalida horta inay fahmaan anagu boolis ma shaqeynaa boolisna ma nihi waxaan u shaqeynaa waa community geena waxaan u qabanaynaa community geena aniga shuruudi aan la galnay dadkan ayaa waxay ahayd in community geena cidna noo daba mari karin anagu community geena ma talo anaga aan community geena xumaantiisa iyo wanaagiisa wax walba anaga aan fahamsanahay marka in lagu sharfo taas
ayaa keentay maanta horti meeshan taagan runtii oo aan xataa fahansiino in macna community uu sanahay wax laga fahansay runtii taasna macnaha haddeed waxa iska dad badan oo nagala shaqeeyartaan runtii si la isu fahmay taas markaa waxaan u soo jeedinayaa in community-da kala special community-ga London oo ah magaalada ugu weyn ee Soomaalida aad u degan yihiin in at least ay macnaha sameeyaan si ugu qayb gali lahayn programada noocan oo kale sababtoo ah dabcan waa dadka waa British oo dadka degan yihiin aqoontoodu way leeyihiin marka wax ka horstaaya kara ma jirto inaad macnaha hay'adaha noocaas ka shaqeyso mida kale dadkeenu booliisku wax u yaqaan nimankan labisanay bannaanka socda keliya booliisku waas maaha booliisku waa wayra waxaa weeye runtii waa hay'ad aad iyo aad u ballaaran oo waxay leedahay shaqooyin fara badan xafiisaha laga shaqeeya haddaad rabin xataa inaad bannaanka joogtid xafiisaha laga shaqeeya waxaa jira qayb baarisaa jirto qayb waxaa jirto shaqooyin caada la qabto waana hay-adda keliya dad ku dhiirageliso inay xataa waxbarasho firiya qofka siiso ilaa inta uu doono marka runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii aan aad macnaha aan ula talinay in dadka Soomaaliyeed ay ka qabtaan sababtoo waddanku waa deganah waa inaan meesha ka muuqanaa shaqooyinka aan ka qayb qaadanaa ma aha shaqo qofka inuu dhakhtar kelii noqdo maaha inuu accounter kelii noqdo safety-ga waa waxa ugu muhiimsan weeye marka maanta marka la helo siduu walaalkii Ducaale sheegay dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii safety-ga qaabilsan oo askarti la shaqeyso waxaa imaanaysa in community-da iyo dhibaatooyinka familiyadeena haysto inaan xallin karna markaas runtii sababtoo ah waxaan ku xallin aniga maanta magaalada aan deganahay dhib kasta oo ka dhaco waxaan ku xalinaa si fudud sababtoo ah waxaan dhisnay knowledge ah iyo aqoon ah in community-gi iyo dowladda ay isfahmaan marka meel isu soo marla in aniga la iidaro community-ga xataa macnaha marka qaarkood la yidhaahdo okay bal reerkaas arrintaas dhibakaas jiro arrintaas la soo xaliyo marka tii waxay fududeysay in anigu qof Soomaali ah oo ka turjumaya codkoodii inaan macnaha arrinta si aan ku dhiirido oon hawsha aan sida ku qabano marka waxaan dadku soo jeedinayaa in arrimahaas laga qayb qaato waxayna noo fududeyn doontaa in dhibka badan aan haysto aan xalino in waxyaabahan runtii macnaha weli special dadka dhalinyarada ah maanta haysto macnaha kusoo noqnoqonayo community-geena waxa keliya lagu xalin kara waxay tahay inaan anagu istaagno inaan shaqada sababtoo ah ciidana intay ku istaagto shaqada kuma qabanayso adaa lagaaga baha inaad shaqada qabsatid waxa ka hor istaagi karana ma jiraan inaad maanta macnaha shaqooyinka noocaasa qabatid aad iyo aad baad umahadsan tahay intaa yar kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena gaarka ahaa oo maanta runtiisaan hore u sheegnay halkani ay ahayd su-aalihii jawaabo la isweydiinayay dhalinyarada iyo ciidamada booliiska iyo dad badan ay kasoo qayb galeen marti fara badan barnaamijka iyo qaabka u dhacay iyo wixii meesha kasoo baxayna qaybaheena dambe ayaad insha allah aad kala socon doontaan aad ayuu u mahadsan yahay Ducaale oo nooga yimid magaalada London gudoomiye Cabdiraxmaanna aad ayuu u mahadsan yahay waxaanu idin leenahay guuleysta